qaar ka mid ah xildhibaanada ku abtirsada xisbiga talada haya ee Kulmiye una codeeyay xildhibaan Baashe Maxamed Faarax maalintii loo doortay guddoomiyenimada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka warramay hanaankii ay u qabsoontay doorashadii guddoomiyenimada golaha wakiilada ee qabsoontay lixdii bishan aynu ku guda jirno. Xildhibaanadan ayaa waxaa lagu xumaado ku tilmaamay hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhaya xildhibaanada xisbiga Wadani, iyaga oo xildhibaanadani daboolka ka qaaday in aan meel laga maraajirin go'aankii golaha wakiilada Soomaaliland iyo kii maxkamadda sare. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya amuurahaasi. Golaha iyo go'aankii maxkamadda sare ku ayiday go'aankii golaha ee iyagu waliba ula tageen ee u dacwoodeen labadiiba hadday diidan yihiin, ilaah baan idinku dhaarshay, maxaanu kala hadli karaa? Waxaanu kala hadli karee, aanu iska waraysan karaa, muxuu noqonaya haddii taladooduba ku go'an tahay cadyaho ule ama ku cunay ama ku ciideeyey? Arrin oday maaha oo arrin qaran maaha oo arrin xildhibaano qaranka loo dhaariyey inay ilaaliyaan danihiisa maaha. Haddaba go'aanku wuxuu yahay annagu ma diidanin, annagaana ra'yiga lahayn ah in laysu keenkeeno golihii. Arrin ka yimi ma aha guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha golaha iyo Cabdiraxmaan Talyaalena oo murashixii ahaa oo nin aanu xurmaynayna ahaa murashixii dhinaca kale ee maalintii lagu laga helay ahaa, labada ismayba arag oo may wada hadlin oo meel laysuguma keenin. Waxaanu arkaynay saxaafad fara badan oo ka hadlaysa inay is arkeen. Arrinku annagu naga yimi iyo aqbalkeenka oo ka yimi odayaal dhinaca kale ka socday oo hormood u ahaa Cabdulqaadir Jirti, xildhibaan Cabdulqaadir Jirti iyo Waabeeyo, labadii waxaa hadda noo muuqata labadii in garabka lagu riixay. Hadda waxaa noo muuqata labadii ninee lahaa walbal golihii aynu isu keenkeenno wada hadallo in garabka lagu riixayo. In kooxo kale oo Wadani ah ay ka dhex buluq buluq leeyihiin meesho marba qof wuxuu sheegayaan oo xildhibaanadiiba taladoodii ka wareegtay, taladii goluhu, hadda qodobka u fiirsada, taladii goluhu ee dhinaca Wadani xildhibaanadiiba ka wareegtay, gaaniga ma jirto, koox bay iska haysata, afduu haysata, kooxdaasina dana kale oo aynagu aynaan ka fikirin aanan jeclayn hadda inaan halka kaga hadlo ayay ka shaqaynaysaa. Shalay markii guddida hala saare la yidhi, guddi waxay ahayd golaha siduu u wada shaqayn lahaa ee uu isugu soo dhowaan lahaa in laga shaqeeyo, ma ahayn in laga wada hadlo guddoomiye iyo laba guddoomiye jira laga wada hadlo ka sharcigaanu soo saarina, mu ahayn go'aanka maxkamadda iyo go'aankii goluhu waa sharci. Waa guddisuma karnaa marka go'aanka aynu isla ogolaan aa ogolaataan ee baaqi inay uga gudubno wixii ka dambeeyay naga dhimaayeen dhammaystirkeeda ay u gudubno aa isla ogolaataan si maxaan ku dhahay ayaan baan isuma karnaa. Laakiin hadda ku muransantiin lay baasha guddoomiye maaha oo goluhuna sharciyeeyay oo maxkamaddu sharciyeysay, dee maxageen ka hadlan halkay badidinkuba way xageen uga gudubnaa? Saaxiibadayow ama xildhibaanada nala midkii, waxaanu halkan ka cadaynaynaa, ka sheegaynaa inay ummadana u cadaynaynaa inay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin go'aankii golaha ee lixdii bisha iyo go'aankii maxkamaddaba. War ninka go'aanka maxkamadda diidan ee go'aankii golaha diidan ee ummadda waxa kale u sheegaya muxuu doonayaa? Haddaanan meel laba ku qanacsanayn, haddaanan meel laba ku qanacsanayn, dee waxaan soo wadaa waa maxay? Maxaa laga wada hadlayaa haddaan meel laba lagu qanacsanayn? Ninka maxkamadda duraya ee go'aankii maxkamadda go'xmadi ma jirta lihi? Miyaan ahayn dalba ma jira waxba ma jiraan? Miyaan ahayn beritana wax ka weyn baa soo socda? Miyaan ahayn wixii aanu hore u sheegaynay baa jirta? Anagu waxaanu leenahay saaxiibadayo, goluhu waa golo qoran, wuu shaqaynayaa, wuu furmayaa, waqtigiisiiba ku furmayaa, go'aankii goluhu ku furmayaa, go'aankii maxkamadda ee ay ku ayiday buu ku furmayaa. Haddaydaan intaa u hoggaansanayd oo intaba aad diidantihiin, dee ummadda wax kale ha u sheeginee, been ha u sheeginee, ka daaya oo dhibaatada ka daaya dalka oo ceebta ka daaya oo waxaad wadaan ee aan ahayn qarandumiska ummadda ka daaya ayaanu leenahay. Waxaanu ayiidsannahay oo aanu u taagannahay oonu u joognaa oonu saaxiibadayda ku soo dhowaynaynaa, ciddii ogol ama ay ogolin, hadday ogol yihiin in go'aankii maxkamadda iyo go'aankii goluhu ee ay isku raaceen maxkamadduna ay dawo sharci yahay, welcome golaha ku soo dhawaada. Waynu ka wada hadlaynaa wixii dhibe kale jirta. Golaheennu siduu u shaqaynayaan wada hadlayaa wixii aan intaa ka ahayn. Dee ninkii doonayow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ger dabadeed guuguubaanacay. Waxaan leenahay
ومصطفى أحمد سمكار أفريكان كيبل تي في مجال ذهر بيسا.